kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyr sana daawanaysa sida aad u dhantihiin iyo meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka b b c da oo aan maanta ku soo qaadanayno gabadha soomaaliyeed ee ahayd gabadhii muslimka ee ugu horreysay ee ka qayb qaadata barnaamijka tartanka hablaha quruxdooda ee gobolka minnesota ama minnesota pageant. Gabadhaasi xaliimo aadan ayaa la yidhahda. Xaliimo, ku soo dhawo barnaamijka. Xaliimo, waxaan ku weydiinayaa inagoo sheeko badan ka sheekaysan doonaa, bal markii kuugu horreysay eed baashanka inaad ka qayb qaadato quruxda hablaha aad damacdo, maxaa kugu dhaliyay? Maxaa raba intay gabdhaha kale arkaan inta xijaabka wax oo ku kalifay ma aho. Haddana dadkan markastaba soo saaraan qof muslim, maxaa waaye wax xun ay ka sheegaan. Soo maxaa raba intay adduunyada dhan aragto inta anaka dad oo xun inta ahayn. Marka waxa weeyaan, markaad arrintaa ka fikirtay, sideed ula xidhiidhay, sidee bay kuu suurto gashay inaad ka mid noqoto dadka u tartamaya quruxda? Maxaa arkaa gabdho badan oo xijaabka iska siibaa markay ay galaan waxyaasha kale, laakiin intaa gabdhaha yaryar arkaana fiican inta aad xijaaban kartid adiga oo weli waxaa rabta suubinaysan. Markay maadaa la xiriiray mise yaa kula soo xiriiray markaad ka qayb galaysay? May application baa dira, laakiin maxaa ku dhahay intaa xijaabkayga gashanayo ida restaurant. Oo haddii lagu ogolaado xijaabka inaad ka qayb galayso, maxay kugu yidhahdeen markaa? Maxay dhaheen waa ka soo fakareyna, laakiin email ay soo diren oo dhahay soo okay waay. Maxaad dareentay markaa? Waa farxa. Hay, ma u malaynaysay inay noloshaada sidan u bedeli doonto oo waxa weyn sidan lagu soo bandhigayo? May maxaa u malaynaya bis inta like scholarship ugala lacag iskuulka intaa ka helo, ma u malaynayn intay san u weynaanayso. Hadda markaad ka qayb qaadatay, noloshaada saameyn intee leeba ku yeelatay? Haa, dad badan baa ila soo xiriira, gabdho badan adduunyada meel kastaba ay soo xiriira oo dhahayaan intay ku faraxsan yihiin waxaa suubiye iyo maxay ii sheegaan intaa like gabdho badan aa ii sheegay intaa xijaabka laga siibay mise intaa la caaye mise intaa la xumeeye just because xijaabka xiran yihiin. Anina maxaa ugu jawaabay adi xijaabkan diinta u suubinaysaa, soo qofka waxaan kuy suubinaa ayka u taashaa. Marka waa la qabtay tartankii quruxda, maxaad la shir tagtay, maxaad la tagtay meeshii? Maxaa la tagay xijaabkayga iyo cabaayad iyo dress dar like oo asturan aa kusoo galeen. Gabdhihii kalena? Gabdhihii kale maxay kusoo galeen darkoodii, darka cadaankay kusoo galeen. Marka meel waxa weeyaan xijaabka iyo cabaayadda loogu talagalay inaan ahayn wada aragtay soomaa, oo gabdhihii ay u diyaar garoobeen inay jirkooda tusaan oo quruxdooda la qiimeeyo, maxaad is tiri marka? Ani waxaas like meela saxsano because quruxda maxaa waaye wejiga bas ma aha, quruxda maxaa waaye niyadaada iyo dadka kale saa ula dhaqamantid iyo waxyaashaas oo kale waaye, qurux just weji ma aha iyo jir. Soo maxaa raba gabdhaha kale even cadaan hadday yihiin intay arkaan intaas qaabaysid ma aha haddaa rabtid qurux intaa noqotid. Barnaamijkii quruxda waad aragtay, waad ka qayb qaadatay, cabaayadaadi iyo waxaweye dharkii khamaarkaagiina waad kaga qayb gashay, inaad mar dambe ka qayb galaysa ma kuu muuqataa mise waxa weeye waa tijaabiye waana kibad leda? May hooya ii duceysa, maxay dhahda waxaan ka dhexbaa hal mar waa suubisa bis intaasa kuu ahaato. Marka hooyada lafteeda hadda soo qaaday, hooyada kamay qayb gelin soomaaha meeshii ciyaarta lagu soo bandhigay, mayna tegin? No, way aaday labada maalmood, laakiin intaa like hawreeryaasheeda iyo abtiyaasha iyo walaalaheyga dhan aa la hadale oo briga oo yari iska daa. Haa, hadday aad dar asturan ku baxayso dimaaho. Markii hore ma kala hadasheed applicationka ama codsiga aad dirsanaysay ma ogeediyadu? May surprise baa uga dhigay ba waa u sheegay, maxaan dhahay haddaa ii diidid ma suubinaaye, laakiin haddaa ii ogolaadid waa suubinaa.